shirana caadi ah inay golaha wasiirada maanta muqdisho ku yeeshan ay ku ansixiyeen ogolaanshaha heshiiska ay Nuur ku caawinayso dhinaca fiinta Soomaaliya kaasi oo gaaraya 400 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaana ah qaanta bankiga adduunka ku leeyahay Soomaaliya sidoo kale dawladda Ingiriiska iyo Italiyaaniga ayaa bixinaya amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin hay'adaha lacagta adduunka iyo banka horumarinta Afrika arintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay'adaha maaliyadda adduunka iyo dawladaha deemaha kale ee Soomaaliya ay ku qancayeen dib u habaynta dawladda Soomaaliya ay ku sameysay hay'adaheeda maaliyadeed saddexdii sano ee la soo dhaafay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha hay'adda lacagta adduunka banka adduunka iyo banka horumarinta Afrika ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in deynta laga cafiyay Soomaaliya taasi oo bog cusub u fureysa dhaqaalaha dalka wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xasan ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii madaxda rugtaasi dhawaan ay xirtay hay'adanisa Yunus Duran Cali wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xasan ayaa kala diray maanta rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xireen maalmo koor gudoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdullaahi Xasan iyo ku xigeenkiisa Axmed Jimcaale oo sida la sheegay looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab wareegta ka soo baxday wasiirka ganacsiga Cabdullaahi Cali Xasan ayaa lagu sheegay in kadib markii magacaabida rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir ay ka dhalatay xiisad ay wasaaraddu qaaday tallaabo ay ku kala dareyso inkastoo aan wasaaraddu si cad u sheegin sababta kale tiritaanka iyo haddii ay jirto wararka ah in magacaabida xubnahaas ay ku lug lahayd Al-Shabaab haddana wasaaradda ayaa caddeysay in wixii haatan ka dambeeya ay ka wada tashan doonaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed in la soo magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii warbixin ay baahisay idaacadda VOA lagu sheegay in Shabaab ay kaalin ku lahayd magacaabida gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku xigeenkiisa maxkamadda cafaanka gobolka Banaadir ayaa amartay in baaris lagu sameeyo goobaha dadka lagu dhaqanciliyo iyo kuwa dadka lagu quraansaaro Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdullaahi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka furnaan karin xarun xabsi u eg taasi oo uu sheegay inay ka hor imaanayso sharciga dowladda isagoona sheegay inaysan jiri karin meel aan xabsiga dowladda ahayn oo lagu haan karo dadka haddii ay dhacdoon arrintaasi ay mas-uuliyadeeda qaadayaan dadka iskala xarumahaasi xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho shaqadeenna waaye mana ka aamusi karno maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharciga tilmaamay sharciga meeluu tilmaamin cid qof ku hayn karto malahan hadduu ku dhintana mas-uuliyadiisaasaa qaada qofkaas waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madrasa camal tahay ha yimaadaan waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan ha caddeeyaan shaqadooda dadka ku jirana waa la diri doonaa tirakoob lagu soo samayn doonaa waana la soo fiirin doonaa arrintaas waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo dhinaca kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xarumo quraan saara oo dadka lagu garaaco isla markaana ay ka dhalato dhibaatooyin fara badan isagoona sheegay in ay maxkamadaha soo gaartay dacwada la xiriira xarumahaasi meesha kaloo aan rabo inaan haddana sidoo kale faro meelaha quraan saarka oo dadka lagu quraan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aad u foolxun oo garaacis ay ku jirto qofkii wuu xanuunsan yahay waa la sii garaacaya kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo kiis quraan saar ah oo qof ku dhinta marka qofka in la garaaco heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan waa ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo marka waxaan rabnaa xarumahaas quraansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaan ba annagoo ka kaashan doonno maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta annagoo la kaashan doonno waa inay ayagana yimaadaan waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yiraahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa hadalka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amran Xaashi ay sheegtay in gabadheeda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay u geeyeen gabdho kale oo isugu jireen goob dadka lagu xanaaneeyo
taasi oo markii dambe dawladda Soomaaliya ay ka hadashay isla markaana ay sheegtay in gabadhaasi ay gacanta ku hayaan iyadoo markii dambe dawladda Soomaaliya ay sheegtay in gabadhaasi ay la wareegtay safaaradda Denmark ay ku leedahay Soomaaliya xilbanaanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dalbaday maanta in saddex dastuur leh ay ku meelmariyaan sharciiga dowlista raidka kadib markii ay mariyeen maanta akhriinta koowaad akhriinta koowaad waxay maanta marsiiyeen xilbanaanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharciiga dowlista raidka kaas oo ka soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo saada shahwada ee xukuumadda Soomaaliya maxamed abdullahi salaad oomar oo ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa tilmaamay in caqabadaha ugu waaweyn ay haysato wasaaraddiisu ay tahay sharciiga dowlista raidka oo aan dhaqan gal ahayn maadaama aysan diiwaan gelin karin diyaaraduhu sida aan la socotiin sharciigan waxaan nirwaa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka wada sida uu san wadan u jiri karin dastuur la'aan ayaana sharcigan la'aantiis hay'adda dowlista rayidka aynan u jiri karin haddii aad la socotiin ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration waxa loo yiraahdo AOC sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inoo ma dhammaystirin registration-kaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo ayuu ku xiran yahay waxaa hadda aan contract kula jirnaa hay'adda ICAWA inay noo dhammaystirto shuruucda inta naga hartay isbuucii hadda ahaa waxaan la lahayn shirar kala duwan waxyaabaha nolagu xiray ee ugu weyn ee ugu muhiimsan hadda ee caqabad ah ee na hor istaagi karo waa sharcigan iyo ansixintiisa haddii sharcigan insha allah tacaala uu inoo ansaxmo sessionkan inta uusan xirmin waxaa inoo suurogelaysa in waxa la wixii nalooga baahnaa oo idil qabsanno registration-ki iyo laysamadii iyo intii aan ka hadlayno oo dhan hay-adda dowlista rayidkana ay noqoto hay-ad ku dhisan si sharci ah biilaahi taraal noqdo axmed macalim xasan mahareeyaha dowlista rayidka ah marwaysna geestiisa hadla ayuu shaaca ka qaaday in aeroboodyada ku yaala dalka dhammaantooda ay dhumiyeen sharciga caalamiga ah arrintan ay suurtagelinayso in garoomada ay calaamadayso hay-adda ICAWA ee maamusha garoomada caalamka intaa kadibna wax ka duulaya ama ka soo degaya garoomada Soomaaliya aysan jirin doonin haddii aanan si dhaqso leh loo dhaqan gelin sharciga horyaala aqalka sare ee aeroportada aan ku shaqeysanay dhammaantood standardka caalamiga ah way lumiyeen kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami ah ma jiro wuxuu ku xiran yahay in sharcigan aan helno kadibna aan ka hawlgalno ICAO adduunka oo diiday ku samaysa in adduunka meesha dowladda ama ka kacaysa ama dowladda dad qaadaysa ay ammaankeeda safety ahaan uu sugan yahay laguna aamini karo naf iyo maal maanta Soomaaliya waa waddanka keliya ee aan ICAO audit ku samayn xaytiya ugu dambeysa adduunka 2015 lagu sameeyey annaga mar walba waxaa codsanaa in gudna loogu dhigo waayo shuruucdii aan kow auditku nooga bilaabi lahayn ma haysano marka maanta haddii ICAO intay audit soo qaado garoomada Soomaaliya mid ka mid ah ay kasoo degto garoonka aydan qof la hadlin calaamad qas ayay ku buufine waana ka tegey micneedu yahay sayf maaha lamana degan karo micneedu yahay shuruuc lagu dhaqo ma laha sharciga dowlista rayidka ah ayaa golaha shacabka waxa ay meel mariyeen saddexda bishan aynu ku kudu jirno waxaana ogolaatay kolka 104 xildhibaan waxaa ka aamusay hal xildhibaan iyadoona mid kalena uu diiday Alaawna xariistay fanaankii weynaa ee Daawud Cali Mascaf ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamadid ayaa ino soo diray warkan. Waxaa maanta magaalada Jigjiga aasqara lagu sameeyay Alaawna xariistay fanaankii weynaa ee Daawud Cali Mascaf kaas oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Fanaanka ayaa maalintii shalay ahayd xanuun lagu qaaday isbitaalka Sheikh Xasan hase yeeshee intii la sii waday ayuu fanaanka ku geeriyooday barnaanka isbitaalka. Aaskan waxaa ka soo qayb galay abwaano fanaaniin mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo mas'uuliyiinta ku sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ay ku maqayeen safar shaqo kadib aaska waxaa saxaafadda la hadlay hoggaanka xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Dheer kaas oo ka tacsiyay geerida ku timid fanaanka Daawud Cali Mascaf waxaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto tacsi uga diraya geerida naxdinta leh ku timid walaalkeen fanaankii weynaa Daawud Cali Mascaf aniga ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga tabinaya ugana gudbinaya geeridii ku timid fanaankeenii weynaa taariikhda Soomaalida fankii suugaanta taariikhda iyo magaca ku soo lahaa
sidoo kale goobta waxa ka hadlay oo ka tacsiyay fanaanka geeridiisa fanaaniin abwaano kuwooda u caasan dhulka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Axmed Budul, Jawaan Aado Joker iyo Abwaan Cabdullaahi Dafe. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh Soomaalida geeska Afrika oo dhan, kulli dadka u ololeeya midnimada Soomaaliyeed ay ku dheer tahay midnimada Soomaaliyeed ayuu ahaa Allah u naxariisto marxuumku. Marka Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna waan uga tacsiyeynayaa. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaaninta garanayseyna waxaan leeyahay samiriyey baan Ilaahay ka siiyo Daawud Cali Mascaf, isagana naxariista Janna Ilaahay ka waraabiyo. Fanaanka geeridiis ayaa maanta aad looga hadalhaya magaalada Jijiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo. Cali Cilmi Salaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ayaa maanta waxa ay xukunno ku riday rag lagu eedeeyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Xubnaha la xukumay ayaa tir ahaan gaaraya laba ruux, waxaana la kala yiraahdaa sida Cali Suurad Macalin Cabdi iyo Cabdullaahi Xuseen Cali. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay sahmiyeen qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaayadaha Bilan iyo Badar oo Al-Shabaab ay weerareen sanadkii 2018. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ayaa raggan ku xukuntay xabsi daa'im. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kala ah: kow, Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi, 28 jir ah, inadaynaba Mukhtaar Sheekh Cali, ku dhashay degan Xabaal Barbaar; labo, Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdullaahi Kaabey, 23 jir ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay si wada jira ugu soo eedeysay inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi, uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu sahmiyey soona indhandeeyey maqaayadda Badar, in uu u gudbin jiray Al-Shabaab xogaha dowladda, kuna qabteen Sayid Cali ciidanka amniga degmada Baydhabo asagoo wata bistoolo teete ah oo ay u soo dhiibeen ururka Al-Shabaab. Eedaysanaha labaad, Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdullaahi Kaabey, waxay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ku soo eedeysay in uu indhindheeyey soona sahmiyey Hotel Bilan oo uu isku miidaamiyey mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Sidaas darteed, maxkamadda waxa u caddaatay in labada eedaysane ay wada yihiin dembiiliyaal galay dembiga lagu soo kala oogay: kow, dembiile Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi; labo, Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdullaahi Kaabey. Waxay maxkamaddu si wada jir ugu kala xukuntay xabsi daa'im. Maalmihii u dambeeyey dhageysiga dacwadda xubnahan ayaa waxay ka socotay magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta wuxuu tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere ayaa maanta tababar ugu furay dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, cutubyo la doonayo in ay ka mid noqdaan ciidamada Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland furitaanka tababarka ku soo dhaweeyey, ayaa sheegay in cutubyadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayna buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Hal urur oo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku yimid rabitaankooda, isla markaasna buuxiyey dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu furto dugsiga, inaad noo furto si aan u siino tababarkii loogu talagalay ee loo qorsheeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere, oo tababarkani daahfuray, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dhalinyaro maanta ay diyaar u yihiin difaacidda iyo sharafta dalkooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan nagu furno tababarkaasi, si waajibaadkooda u gutaan ugana qayb galaan la dagaalanka argagixisada iyo sugudda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa mar haddii rabitaankooda ay ku yimaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay aad iyo aad u danaynaysaa, una soo dhaweynaysaa, una taageeraysaa in ciidanka tababar wanaagsan oo qaato si waajibaadkiisa qaran oo uga qayb galo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Soomaaliya maanta ay dagaal uu ka socdo, kaasi oo uu sheegay in lagula jiro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayna markaasi hormuud ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Soomaaliya maanta hal dagaal baa ka furan, dagaalkaasoo ah dagaalka lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Ciddii dagaal kale meel ka furta
ayadoo gaar u yahay mas-uuliyadda ka timaada ciidaa qaadayso, haddee tahay shacab laysku diro, haddee tahay maamul la carqaladeeyo, haddee tahay ciidamo qaran oo loo adeegsado in maamul lagu carqaladeeyo, waxaalla waxay dhibaato ka yimaada ciddii arrintaasi abaabushay, samaysay, amartay in halkaa dagaal ka dhaco ayadaa mas-uuliyadeeda qaadayso. Jubbaland waxay hormood ka tahay la dagaalanka argagixisada. Ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan kuwa ay Jubbaland markaa u diyaarinayso dagaal ay sheegtay in dhowaan ay ku qaadi doonto fariisimaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland.